shirka marka ma idinku gooni idin ahaa mise cid kale ay jirtay oo marka ku jirtay shirka oo ay dood ka dhacday oo marka ay ka baxday shirka amaba ay marka hore ku jireen? May shirkaba waxaa la yidhi waa in calanka la soo hindisaa, waa la dhowracay, waqtigaana la siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa la idin kara United Nation baa soo dirtay adeeg, waxay yidhaahdeen waa kan lagu joogay, waa Soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garta ay gartaan. Saasaa naloo sheegay annagii baa marka nala yidhi keen calan. Annaga calankii anugu aan keenay wuxuu ahaa calan anugu aan nahila lahayn. Taas waxaan caddaynahayaa maxay inuu shakigu ka baxo ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anugu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fariisanayay matalan inaan anugu central committee baan ka mid ah comitada central daraleeg inaan utagoyaan yidhi calankaasaan wata anugu wa aniga hadda shaqaalaha laba fariisto leegada meel gooni aan fariistaado leegadan inta baratalyan balaay oo dhan oose ilxun baa lagu fiiriya waayahay baa lii allah kugu barakay calanku saasaan anugu meeshadayn. Haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqashada intaan hadalkii la bilaabin taas waan kasoo dhaafay yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlahayaa ninka jeermaanka marku furay calankii wadankan calan u ahaan lah. Waxaana goynaya nimankiina halkan fadhiyo misne tashiicin laydi yidhaahdo consilia territorial wadanka marka mucaabtiisi ah. Saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraaddeed. Intaas markuu yidhi oo calamo badan la keenay anugu ma hadlin waa u dambeeyeen inaad waxaan idhi mr jerma anugu waxaan rabaa inka ra-iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda halga munaashoon waxaan codsanayaa in la ii geliyo waa proposal anugu aan leeyahay maxamed xawaalaha waxaa nagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan soomaali ah 4 waa talyaani 4 waa carab 2 waa hindi pakistan. Waxay ka qabanahayaan waa economic operators dalkay degan yihiin la xoolaha iyagaa haysta talyaanigoodii baa u yimid haddad waa waragal rabaa inuu meesho dhanba ka muuqdaa oo qoladatan xataa brotalyankaa nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid weyn maxay xisbigaa jira dab wato halkan syl marka ayuuraa waxaa la yidhi meeshi maadaama hadda ay tahay loo dhiibay una administratione fiduciario waa dadka dalka jooga talyaaniga marka ay ku dareen 10 cajniga obereyta ama beerihii dukaamadii maqaayadihii industri yaryaha iyagaale soomaali wax haysatalamaar waraga qoyaa iska raba inay wadanka dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaan yidhi kama ay hadli karaan calan wixii kale oo la keeno maabaas maadaama u dhalan dalka eeseed ninka may adugu igalama hadli kadhin baana waxaa igala hadli karaa councilka waa ay joogaan soomaali dib weeye waxaan rabaa wood in la ii geliyo wood baan la ii geliyay majority waan kuhay haadii aad baa soomaalidu ugu farxad hadalkaan intii aan soomaali ahayn meesha ka baxday soomaali khaasa maca jeermaankii loo joogayna waxaan idhi nin soomaali aan ka dhiganayna ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay yaa aan ku baray proposalkayga isagu jeermaan maamul taas faa'iido weyn oo dadkii aad u saamaysay ay qoomi ahaan kii laga hadlay oo geedii lagu raabay qolo wadbateedu la soo baxday iskuna daalay baan marka anugu waxaan idhi jeermaanka ahaa mr jeerman anugu calan baan wadaa calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qola iyo nin gooniya iyo midna waa calan soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa odayaasha sheedan hadalkaa dhammeeyo waa idin tusahaya inaan hadal layga dhabqin oo la ii daayaa dhabna la ii dhegaystaa micnaha markaad garataan saad doontaa laakiin marka hore ii dhegaysta meesha joogtaa yidhi soo bixi naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar halkaanu igu jiray shaarka hoostiisa ah shaarkaaku aan qabay dibaddaan u soo saaray wuxuu ahaa horta ballac iyo dhir way isla ekaa qadraaxta la yihahdo oo isla ekaana 4 centimeter
centimeter oo kharkad cad blue ah dhexdana kharkad blue kulligeeda laakiin dhexda xidig cad oo shingees ah ayay ku samaysan tahay aan ku soo qarqay markaan u macneeyay raggii meesha joogayna badan ahaantii ay la raaceen oo iga raali noqdeen iyo waan sacbiyeen markaan uga sheekeeyey annagu haddaynu soomaalinaha guud ahaan isku mid baynuna haasaa shan gabaloo la qaybiyey annagu ma aynan qaybin laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro mid waxaa faransa mid xaggan iyo brit somaliland mid waxuu jira xaggan iyo ogaadeeni mid xagga shaanka afrikaan iyo nfd iyo tan oo talyaaniga xukumahay aynagu weynisowna haddaynu leegannahay haddaynu soomaali nahay waxaynu nahay shantaas gobol shan gobolo haddii ogay dadka afartii adminiyo madaxinka ay tahay shantan xidigtu waa soomaali guud ahaan shantan geesna waa shanta gobol oo ay soomaalidu tahay caddaanku waa nabadgelyo wixii cad khayr baa loo nagaystaa gabayo iyo maahmaha ayaa ku jira caddaanku waa nabad waddan nabadeed inuu ahaadi barwa guugaan ay ku dhixi jirto haddii waad ogtiino labada kun oo waxaynu leenahay badal inanku wareegsan iyo buurba intoo soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saaran maani desert ma lihi inagoo dhan micnaheeni wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluga ku dhex jirto midna male tarxiisarxiisbi malaha aniga igu khaasa anaga iso hensay ninkii ugu daraa leegada ama kontray ahaan jirayba wuxuu isku dara sacab iyo cawaara noolow maxamed cusmaan baa loo maxamed sheekh cusmaan edmond baa loo lama kala hay wuxuun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka soomaalida waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday qoladii talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aada bay uga xumaatay arrintii waxay raad raadiyeen si calankaas la isku raacay ay san u noqon kii wayswayndisiin baa jira matale waxaa jiray xisbi keenay tricolore saddexdii talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin laakiin ay isku qaldeen ay kala bedeleen laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii cagaarkii caddaankii iyo gududkii dib bay isku noqday waxba la waayo waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan iyadaan shirkii ugu soo celin ninkii noo ahaa chairmanka oo territorial councilka dr gasbari oo yiri very sorry congratulation aan waxyaa samaysay laakiin waxaan ka xumahay inagelayn maxaa jira sida aad og tahay calan qola leedahay qolada kale lama qaadan karto adduunku saasuya wuxuu jeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahay union africana meesheedo belgium halkan congo yaa wuxuu lahaa dhow rijin marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale xidigtu laakiin dahabi tah hurudi macna yani shanta gees bay lahayd calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa kayo kale bulu ahaa laakiin ay jaalla tahay tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta waxaa yidhi may kama idnaan fiirsana taayadu waa cadda taasise waan ogahayba waxaan haystaa miniskeedeedablakooto kulli adduunka o dhan calamada maanta jira ama ha ahaadeen taxta wadaay ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah calankaad sheegaysaan waan ogahay waa midkan congo belgi waa tiisuse waa dahabi taayadana waa cadda adigu arrintii dib baa loogu noqday inindaay kaba waa markii xoogaa waa ree way suulagtaa waa lagu qaldami kara maya markii xoogaa taa aan ku adkaystay bay faraha ka qaadeen calankii sidaas ayaa lagu ogolaaday
ayaana kusoo jiray halkan soona arkay dhibaato gumaysi. Maxaad kula talin lahayd dhallanta maanta jirta? Wallaahi haddee oo yidhi nin soomaaliya maahmaahay farsiin macaan yahay ninkii meel ku maray baa ugu fur waxay la tahay gunnimada iyo waddankaaga ha lagu xukumo qaraarka ay leedahay annaga aan ugu xaytaa. Hase ahaatee waa u dhalasho oo ninku mar hadduu waddaninimo gasho, khaas hadduu dhallinyaro yahay, waxaad moodaa gees inuusan dhimanayn, inuusan gaajoonayn, inuusan baqayn. Waxaan ba anigu ogaaday baqadintu ninka siniga wixii soddonka ka dambeeya gashaa, wixii ka horreeya waxaad moodaa inuu gees iska yahay nafta hore ah. Anigu waxay ila tahay inaan waddanka nin kasta fardi kasta meesha kaga haboon waajib bay ku taa, sida faraa-isha Ilaahay nagu leeyahay, waddan ma aha wax saaray.